أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيم بملك سودانو على ذلك جوكتان ومركلة إيو برنامج ديني عدنا وقبرتين إنا نتكلم سو تبينو أيرو تي في وبرنامج أنا وقمر عذرني سياسة قبل هذا وقوجي يس بدل هذا عصب سيدا قالب كا وحن برنامج كوكو قادة ديك دونا دور قدب أورنتي مهمة أرمها هذا كتاجن قبل هذا وقوجي يس بدل هذا كعورتي لنا عبرجة gobolada galbeedka iyo saameynta ay ku yeelan doonto arintan guud ahaan bulshada gobolada waqooyi wixii ay soo mareen taariikh kooban xaaladda maanta taagan iyo aayatiinka bulshadaasi waxa uu noqon doono ayaanu yar qaada dhigi doonaa barnaamijka waxa ay ugu martiya suldaan guule diiriye faarax oo ku magdheer suldaan qarbote oo hadda ku sugan caasimadda umada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho suldaanku wuxuu ka mid yahay salaadinta dhaqanka ee gobolada galbeedka وقوي قلبت يا أفضل. برنامج كا خيبت هراء سلطان كا يا يقوم مرتيا كدمنا أنا سيدا دهين دون هدو الله يرادو سلطان خربت كسلو أيرو تي في. الحمد لله رب العالمين واللهي بسم الله. صلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أقبل كسلام يا واللهي دمال مدة الصوماليات. السلام يا أنا بقول ضيع ما بعريقة دار خاص ودار غولة غربوتة يوم ما عرنا كأفضل أدبر السلام يا بعد وربنا هتة قال جاي مقرر الساعي عن برنامج يدود أبو بان هاي أمد بريروتشين سا كارهان مصب كايك سو تشيلا لو السلام يا أدبر السلام يا ألوه هو هجاك أنت كذب برنامج كنا سلطان لور قطب ونقول دونا waxaa tahay nin waayo arag ah oo u soo joogay waayihii ka dhacay gobolada Waqooyi qodobka aan ku daafuleyno wuxuu yahay taariikh kooban iyo geedigii nolosha waxa laga soo maray bal ku soo dhawow gabagabadii 8-aadkii kacdoomo waaweyn ayaa gobolada Waqooyi ka dhacay dagaal lagu riiqmay ayaa ka jiray isnaac iyo siyaasada isdiidan oo kala afiiqan ayaa ka jiray bal waxa aad ka xasuusato waqtiga iyo waayaha soo dhawow بسم الله وسيوان أكسن كلي وحويان وحيابها الصوم مري وهو وح نول ومانتا وقت جينا نشوفنا نول وحنو وح مقرنسة إثبت اللي هي ري مركا ربع قدر ريا ندي له هي المقبل دوري هي لنفا فاهيو ربع قدر وح مقرنسة خاصة تندت كأودر كل نول وحي عيش وعيه نوري ذي الصوم مرين يو إثبت اللي مانتا تاجن وحلو قد مريل وعي haddii aan ku horeeyo wixii dhacay waxa jirtay xilligi magaalada Saay wadanka dagaaladu ay ka bilaabmeen kooxii la baxay magaalada Saay SNM ay dagaalada bilaabeen oo jiraada Ethiopia saldhiga dhigtay way farabadlaayeen SSDF ba kamid ahay hal qodob oo SSDF ay diiday oo SRL ay qaadatay jiray way qodobka oo ahaa markii ay dawladda Cabdullaahi Yuusuf ay ka codsatay SSDF ee Ethiopia ay ka codsatay in awdal la go'doomiyo maadaama oo ay fadhiyaan garabyo hubaysan oo Soomaaliya ay taageeri jirtay oo oroma ahaa Cabdullaahi Yuusuf iyo SSDF way diideen sidoo kale taa waxa qaadatay nimankii SNM baa qaatay waxa dhacday in la kala gooyay awdal iyo Djibouti xilligan muciishada la cunaa waxay ka imeen jirtay Djibouti way imeen jirtay waxaa dhacday magaalada Buurama ilaa xataa dad gaajo ugu dhintay ma dhacday waxa dhacay markii dambe dumarkii ka soo jeeday magaalada Saayay ee gobollada Hargeysa iyo Burco ee reer Buurama ahaa ee la qabay inay socdeen dul cad ay tageen oo galley shiidan ay nooga keeneen crack for a dhammaan dadka awdal degeli ku yubay gali jireen xilliga waa xasuustaa qoyskii waxa loo ogolaa hal combo 500 oo gram waxaan ka badnay dumarkaasi weliba waxay wax ku soo qaadi jireen gabilii baan u geynayna waayo dulcad haddii lagu ogaado inay awdal u wadaan mabay keeneenba gabilii baan ku wadnaa meelaha caynkaasi ku keeni jireen maanta oo aan soddon sano ka badan intaadan halkaa ka bixin yacni
arintaasi waa go'doomintii gobolka awdal la geliyay ayaa sabab u noqotay in uu raashinkii la quudinayo uu kala go'amiya ha ma qorshaha jabhada SLM baa waxay ahayd in dadka gaajo lagu laayo dabadeed salaah barbaro wax kama yimid jirin tuuti wax kama yimid jirin tuuti waa laga jaray dadkii gaajo markay u dhinteen dumarkii saaq ahaa ee reer buurana ee la qareeba Dulcad galay shiida ka keenay kuyu loo galay maanta oo 30 sano in ka badan aan joogno wax isbedeli ma jiro barsadii jabuuti rag maale barsada barbaro rag maale ali time bay dhici kartaa tiyo kale aqalada laadheer ee qurxu badan ee ninka boorama laga dhisay ay doono maciyeel ha lagu cuni doonaa caruurta meel lagu cuni doonaa maxaa lagu cuni doonaa weli su-aasha cid isweydiisa ma jirto dadka ugu aqoon badan baa laga soo jeeda dadka ugu cilmi badan baa laga soo jeeda laakiin waxyaabihii aynu soo marnay waxaan isleeyahay qodobka ilaa maanta nool waa qodobka haddii magarada saayay aan ka gudbo marxaladda maanta taagan iyo isbedelada maanta taagan waxaan u malaynayaa hal qodob baa meesha jira oo munaasib ah oo reer awdal looga baahan yahay dadka reer sool hadday maanta dagaalamaan iyo haddii ay dhaawacmaan iyo hadday qaxaan iyo hadday gwaan aga qaataanba aakhirka waxaa laisugu iman doonaa ayaga iyo nimanka dalka xukumaa geed nabadeed oo wax lagu heshiiya laisugu iman doonaa maalinka ayaga oo laba qabiil ah oo is ogol oo siman ayay gorgortami doonaan war maanta reer awdal oo nimankaa dhulmahanta raaca go-aan la qaata si maalinta laisku yimaado miiska wadahadalka idinkoo laba dhinaca oo dhulmahanta iyo reer awdal ah aad nimankaa wax ula qaybsataan laakiin haddaad halkaa ka daawataan ha dhacsa maalin ka mida in laisugu yimaado miiska wadahadalka ay reer sool iyo nimanka maamulka sheegtay ay isugu yimaadaan maalinka waxba kuma yaalaan marka adiga haddaad awoodtaa waa hagaag su-aal kalaan doona inaan wax kaa weydiiyo oo waayaha ku salaysan shirka lagu magacaabo inuu ka dhacay borama ee ahaa yegleelidii waxa maanta loogu yeero somaliland shirkaasi waa loo dhammaa oo beelaha bariga warsangeli iyo dhulbahante beesha isaaq beesha gadabursi waa loo dhammaa halkaasi waxaa inta badan la sheegaa in wax lagu kala qaybsaday oo qayriinka lagu soo hormay halka dad badan ay qabaan in aanan waxba iyo nidaam lagu dhisina in beelo isdile lagu heshiisiinayay halkaasi in wax laga saxo miyay habooneed haddiise taa laga ilduufay maanta wax kale miyaa la sixi karaya baad isleeda horta aad baad u mahadsan tahay wax la ilduufay meeshaa kumay jirin maxaan ku dhahdaaye balse arrintaas xilligaa taagneed nimankan markii ay balligubadle meesha la yidhaahdo magarada saayay balligubadle may ahayd meel balligubadle shirkii balligubadle markay galeen labada beelood ee awdal iyo sool waxaan ka yeelay bay isweydiiyeen markaynu waddanka qabsanay kadib balligubadle waxaa ka horreysay shirkii qaaxo haa qaaxo waxay isku weydiiyeen wixii sool iyo awdal laga yeeli lahaa qabsashada waddanka kadib waxa ay qaateen in beelaha sool iyo salaag dega xoog lagu maquuliyo oo aan waxbaba loola harin balse reer awdal maadaama inaan ka maarmi karin dad caqoonle ay yihiin dad gudaha ku dhex jira ay yihiin dad aan dhinaca isku hayna ay yihiin aan iyaga dagaal siyaasad huwan inaan la galo markii laisugu yimida shirkii booramana laba qabiil oo midla hubaysan yahay uu dalkii oo dhan la wareegay midna la leeyahay waan ku cafinay ee maanta wixii aan ku goyno qaado unbaa meesha iskugu yimiday meel lagu heshiiye ma jirin qabiil heshiiye ma jirin laba qabiilo markaa sinaasho dee iyagu isu arkay inay siman yihiin ooda gorgortami karaana ma jirin eslama huwaysan iyo reer awdalo shacabkii la xukumayay wax alla wixii loo gooyaba qaadanaya unbaa meesha isugu yimid adigoo ku taagan dadka maanta ka mid a maamulka somaliland reer awdal ee siyaasiyiinta ah xilligaana joogay waxay ku doodaan reer awdal in marti loo ahaa oo iyagoo ay gogosha fidiyeen oo ay reer shabeeq isaxaa kala rideen oo aysan markaasi gorgortana diyaar u ahayn balse marti loo ahaa oo martinimadii ay ku ekaadeen balse reer sheekh isaxaaq abaalkii iyo soo dhoweyntii iyo martigelintii ay u rogeen in ay siyaasadeeyaan oo iyaga qaybiyaa qaatay noqdeen taa ma qabta adigu aad iyo aad baan u qabaa way sameeyeen reer awdal reer awdal waxay danaynayeen mar haddii dowladdii la wada lahaa ay baaba'day oo waddankan aad xasilisaan oo aad ka dhalisaan magarada saayay
waxa la wada leeyahay waana loo ekeysiiyey qorshaha aan ku leeyahay qaaxa waxa lagu soo gaaray dagaal siyaasad huwan in reer awda lagula dagaalamo dagaalkii siyaasaddii wax huwanayd baa la hordhigay waxaan wada leenahay baynu samaysanaynaa hugashana fidiyo waayahay yidhaahdeen kadibna waxa dhacday ayagu da dad wax isku ogbay ahaayeen hoosta wax uga xariiq lahayn qaaxa waxay ku soo go-aamiyeen baa hoosta uga xariiq lahaa tii uunbaa maalinba weji la daawanayay maalinba weji la daawanayay ilaa iminka aan ku joogno wax wejiyo badan oo u horoo reer awda ayna arkin ana weli arkin waa suurtagal waayahay gabagabadii qaybtan si aan usoo afmeerno baaqa ugu dambeeya dhallinyaro badan oo gobolka ku nool oo magaalooyinka seyla ilaa iyo lugayo ilaa gabile wajaale iyo gudaha oo baki iyo boorma garbadadar meesha yaada boon xariirad ku nool oo ka cawanaya nidaamkan ayaa jira oo shaqola-aan baahsan oo kuwii badda ka xamaalinaya aan badda geli karaynin dhallinyaradaasi waa maxay baaqaad u diraysid dhalinyarada baaqa aan u diraya waxa weeyaan horta awoodda koowaad ee ay bulsha leedahay waa dhalinyarada laakiin waa goorma goorta ay awoodda ay yihiin waa marka ay midaysan yihiin waa marka ay hal hadaf ay leeyihiin dhammaantood haddii dhalinyaradaasu ay midnimo marka hore helaan wax walba waxa lagu gaaraa horta waa midnimo laakiin haddii ay kala qaybsanaadaan oy ururo qabiilo xisbiyo saddex nin oo ilmaadeeraan leeyahay kala raaca oo kii soo baxayba aan iyaga necab yahay midda koowaad waxaan dhalinyarada ugu baaqayaa inay midnimo keenaan midnimo markay keenaan 24 saacadood bay ku gaari karaan isbeddel waxay doonayaan laakiin kow inay israacaan oy meel isu raacaan ba ka muhiimsan waayahay waxaa jiro siyaasiyiin iyaguna maamulka ka tirsan oday dhaqameedyo iyaga laftooda dee inta badan dhallinyarada ay ka cawanayaan oo ay loo xaglinayay inay nidaamkani inta badan gacansaar la leeyihiin odayaasha adeeradeena maxaad iyaga kula talinaysaa? Horta odayaasha adeeradeena waxaa kula talinayaa soomaalidii hore waxay oran jirtay nin la leeyahay wax ma yeesho, ninku markuu isagu la yeesho go-aan ma yeelan karo, wax dantiisaana kama hadli karo. Waa la yeeshay, sababo kala duwan baa loo yeeshay, dadkii ay matalayeen masayrkoodii iyo magacoodiina oo laga gatay kamana hadli karaan. Marka waxaan leeyahay odayaasha adeeradeya, soomaalidu waa qabaa'il. Xilligii kacaanka xilligii xornimada ka hor qabiilaha waddanka xukumayay, maanta qabiilkii idinkaa xukuma, ilaahayna ka baqa, magaciina iyo masayrkiina miiska keena, dadkiinana ha xaqirila. Intaasaan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qaybta koowaad inta ayaan kusoo afmeerinaa. Suldaan Guuleed Diiri Faarax oo ku magan dheer Suldaan Qarboote oo khadka telefoonka ugu jiray magaalada Muqdisho, caasimada umadda Soomaaliyeed ahaa. Suldaan, aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag. Qaybta koowaad ayaan intaa kusoo afmeerinaa barnaamijkeena aan u magac darnay siyaasadda gobollada waqooyi iyo isbedelada hadda ka curtay. Waxaan doonayaa qodob taariikh oo kooban iyo laba qodob oo kore inaan ku daro insha Allah. Tani taariikhda kooban runtii waxa weeyaan isbedelo dheer kadib xaquuq baa jirtay ay raadinayeen beesha dhexe. Xaquuqdii marka dambe waxay kusoo biyashubatay inay beelaha iyo gudahooga islaayaan sababtoo ah hadafkii SNM qaabkii loo yagleelay ama ujeedadii iyo hadafkii markii laga weeciyey sida aan ka wararsanay dad ka tirsanaa jamhadda SNM oo qaarkood iminka ay geeriyoodeen iyo qaar kale oo nool, isbedelkaasi wuxuu keenay in beelaha reer Sheekh Saxa gudahooga ay aad isu baabiyaan, dad badan iska laayaan. Xaquuqdii markii iyo xaqii la raadinayay waxay gashay magaalooyinka Barbara iyo Burco iyo Hargeysa in xasuuqyo ka dhacaan, meydadka la kala aasi waayo, dabadeedna halkaa lagu kala gurto. Utuntii iyo xasaradii iyo isqardoofkii beriga dhacay tan iyo maalinka maanta weli waa uu jiraa, walow ay jiraan in marmarka qaarkood lasoo xaquuqo oo ay beelaha laftooda ay weli ay jiraan yacni tuhunno ay kala qabaan. Qodobka markaan ka guuro waxaa jiro nidaam la yiraahdo hasha geela cunta ee haddana cabaada. Hasha geela cunta ee haddana cabaada waxa weeyaan maamulka iminka jooga Hargeysa ay hormuudka ka yihiin ina biixi iyo ina kaahin iyo ninkii la yiraahdo Nuux Taani iyo ina daballule waxa ay adeegsadaan hasha geela cunta ee haddana cabaada. Mar walba iyaga ayaa dulmanayaal ah halka gobollada waqooyi beelaha kale ee qiimaha badan leh degan mar walba laga xigsado manfaca. Haddii noqoto waxa loo yaqaano layli sarkaal
هدي نقطه مشاريع هدي نقطه ارديده دبدها لو ديريا او حد كوغو او دنبيا داوتين سوشيال ميديا بقول اردي اسوغينتودا اني سول اي سناغ اي اودل اي كهلان وحان افر اردي دمن arimaha soo dhan markaa waxay keentay hasha geel cunaysay cabaadaysa wax walba in ay dad gooni ah ay qaataan halka marka laga yimaado waxa jira oo kale oo loo saariyay ama aan oran kareynaba in darka siyaasadda iyo meesha lagu gorgortamayo iyo halka ay heekalka nidaam uu yaalo in laga afdhabaandhabo ama laga afcisho beelaha darafyada iyagoo oo mar walba la leeyahay beelaha darafyadu oo ah gudub bursi iyo wasagali iyo dulbahante in ka tirsanaayeen nidaamkii dawladdii dhexe ee Soomaaliya iyadoo taasi lagu marsiyoonayo ayaa mar waliba waxa laga dhigaa inay yihiin dad dambiilayaal ah oo aanan marnaba aysan ahayn inay qayb ka noqdaan halka darka ama siyaasadda halka ay taalo arintaasii dadka intooda way ka dhargsan yihiin balse dad siyaasiyiin sheegta oo beelaha ka soo jeeda oo waxa jiro ku nool magaalada Hargeysa oo halka lagu biilo dabadeedna iyaga ay noqotay inay ku dul dangeegsadaan amma ku dul dooyeystan xuquuqdii shacabkooda qodobka labaad ayaan u gudbayaa waxa jirta wax liyaado run been la mooday oo de imika runtaasi inay been tahay ay soo baxday waxa jira dhariyo waaweyn oo la karinayay muddo 30 sano gudahood ah ama ka badanba dhariyahaasi imika dad badan waxay xaqiiqsadeen ama ogaadeen waxa lagu karkarinayo inay dhagaxaan yihiin dhalinyaro badan oo burco iyo barbaro yargeysa u dhalatay intooda badan maanta waxay fahmeen in la qalday oo jar laga riday oo wixii loo sheegayay aysan ahayn wax yaani duh iyo dhaafle dhalinyaradaasi in badan oo ka bida oo gacansaar leenahay halkan ayaan ka salaamayaa waxaanan u rajaynayaa inay iyagu noqdaan kuwa dib xaqoogooda soo noqdo waxa jiro wax loogu yeero ururada ururo ama xisbiyo aan oran karayno xisbiya qaran laakiin sida dhabta ay yihiin xisbiya qabiil oo ay gunta ay u fadhiyaan dadkii aasaasay nidaamkii SNM-ta oo ay iyagu yihiin kuwa haga xisbi kasto oo soo baxa oo ma kala ilka qaboobo gobolada darafyada xisbi kasto oo soo baxa waxa uu aaminsan yahay in aysan xaq iyo xuquuq lahayn dadka darafyada degan walow xisbi walba uu u qoondeeyo boqolkiiba wax ka yar 0.1 haddaad eegto xisbiga kulmiye dadka darafyada ee kaga jira waa waxaan dhameen boqolkiiba hal xisbiga wadani waa la mid xisbiga uu cudna waa sidoo kale xisbiyadu waxa ay inta badan adduunku ka tarjumaan baahiyaha aasaasiga ah rabitaanka shacabka hadafka iyo ujeedada bulshada iyo dhalinyarada laakiin xisbiyada halka ka jira waa kuwa qabiil oo midkii maadaba uu midka kale gacansaar la leeyahay waxaa jira kaabayaal dhaqaale oo bulshada gobolada waqooyi magacooga lagu soo qaado oo ay bixiyaan beesha caalamka wadamada Mareykanka Ingiriiska Scandinavianka lacagahaasi waxa lagu soo qaadaa magaca guud ahaan 5 gobol oo hadda loo yaqaan Somaliland lacagtaasi marka la keeno qaabka saamiga ee loo qaybiyo waa qaab algagax leh waa qaab aad runtii aad ula dheegayso gobolada Sool iyo Sanaag iyo Awdal inta ka soo gaadho isugeyntooda 800 ma dhamo kaabyaasha dhaqaale ee kale haddii noqon lahayd mashruucyada dhismaha dekedaha wadooyinka hirgelinta iskuulada dhismayaasha isbitaalada cusub waxaas oo dhan oo aasaas u ah nolosha aadamaha waa ay ka qatan yihiin waxaa jirtay 700 oo ceel in laga qoday 5 sano ka hor in loo soo lacag loogu talgalay in lagu qodo laga soo qaaday wadamada carabta 700 oo ceel gobolka Awdal oo 2 milyan oo qof ku nool yihiin hal ceel baa ka soo gaaray halka barigana aanan midna halna uu ka soo gaarin 699 kale ee la yiri waa la qodaya lacagtooda meeshay martay maanta jaani cirib meel lama hayo 300 milyan dhaqaale gaaray ayaa waxa la yiri waxa la geliyay airport-ka magaalada Hargeysa tan iyo maalinka maanta wax diyaarad kama soo degto arrimahaas oo dhan dadkaasi darafyada waa ay la socdaan way og yihiin ma hurdaan dhaqamo maaha fulayana maaha laakiin waxbay xeerinayeen darisnimo ay xeerinayeen xigaalo iyo waxay xeerinayeen gacalnimo wada dhalashay xeerinayeen bal dadkan inay soo miiraaban oo miirsadaan oo bal dib isugu noqdaan bay xeerinayeen laakiin waxaa muuqato inaysan dib dambe aysan u soo eegi doonin arrimaha halkaa ka dhacay qodobkii ugu dambeeyay wuxuu yahay isgoyska maanta ay taagan tahay gobolada waqooyi ama Soomaaliland nibaasadu jecel yahay waa kii 19 marka saadaasha eegto
bulshada xamxamta ka dhex jirta cadowtinimadii oo dib loo soo qufay oo tumihii iyo xasaradii oo la xaquuqayo markaad eegto koobi sagaashankii halkii aad ayay maanta taagan tahay. Maxaa markaa la gudboon dadkan holbuudka u ah gobolladaasi bariga ee ah Sanaag iyo Sool iyo Cayn ama Khaatumo iyo Maqr iyo Awdal? Maxaa la gudboon haddii arrintii ay dib koobi sagaashanka ugu noqoto? Waxaa la gudboon fursadan dahabiga inay ka faa'iidaystaan. Laba arrimoodba way samayn karaan: isku tashi guud oo gobollada saddexda ah, labada bariga iyo kan galbeedka ah, inay dib u mideeyaan isbahaysigoogii bilowday 1999-kii ilaa oran jiray USB-ga ee ku salaysnaa siyaasad hufan oo mid ah oo bulshada Soomaaliyeed meel walba la joogo u soo bandhigtay waxaan hore loo arag. Taasoo ay ku mideeyaan cududooda iyo caqliga iyo garashadooda waa fursad u furan oo ay kula gorgortami karayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Fursadda kale oo u furan waxay tahay in gobol waliba uu iskiisu maamulo. Soomaaliya waa 18 gobol, gobolladii oo galaa way israaceen. Maanta 32 sano kadib, gobolladii waqooyi isma ogolo, isma quuninna ma soconayso. Bulshaduna way ka kortay waxyaabihii hore iyo quluxda iyo gurbaankii loo garaacay way ka kortay. Gobol waliba inuu iskiisu madax banaanaado, haddii 5 gobol ay wada hadlayaanna, iyada oo gobol walba oo guurtidiisi iyo siyaasigiisi iyo dhaqameedkiisi iyo aqoonyahankiisi haweenkiisi iyo dhalinyartiisa wato in markaasi guddi loo saaro oo la wada hadlo. Tan keliya lagu kala badbaadi karayo waa taa. Qodobka ugu dambeeya oo aan doonayna la hadlo bulshada ku dhaqan degmada Gabiley iyo gobolka Awdal oo dhalinyarada ah. Dhalinyaradu horena waa noola hadalnay, maantana waa idin la hadlaynaa dibna ruuga iyo is-ilkaambiga iyo inaad yacni aad rajada madow ama khadka madow la mariyey aad gool walba aad daawataan waxaa ka haboon inaad gacantiina aad ula tagtaan xaqa iyo xuquuqdiina. Ninka Saylac jooga ee baddiisa loo diiday yahay inuu wax kala soo baxo, ninka Saylac jooga ama ku nool lughaye jooga ee berbera ka sugayo waxa ka soo degayo, waa inaad isweydiiso xuquuqdaadi iyo xaqaagii waxa uu ku jiraa midnimada iyo dadnimadaada. Ninka magaalada Looyacdo ku nool ee asagoo canshuurtii laga qaaday asagoo arkayo nin asaagii uu ku qayilayo, canshuurtii hadda laga qaaday nin asaagii ah oon gobolka ama degmada u dhalan nin ku qayilay arkayo, waa inaad ka diidisid. Darawaliinta tirada badan ee Jabuuti iyo Awdal isaga goosha waxaa laga qaadaa canshuur xaddaaf ah, hooyada iyo ilmaha iyo waayeelka canshuur xaddaaf ah laga qaadaa. Canshuurtaasi ma aha mid kugu soo noqoto, mid iskuul ku dhisto ama cisbitaal ku dhisto ama waddo ku hagaajiso, maaha. Waa canshuur nin asaaga uu ku qayilo. Waa inaad markaa meesha ka kacdaan, israadsataan, danihiina eegtaan, hawadan iyo isbeddelkan socda aad ka faa'iidaysataan. Dhalinyarada guud ee gobollada waqooyi ku nool ee mustaqbalkooga lagu ciyaaray, ee haadaanta laga riday, ee loo sheegay malaa'awaalka, ee looga dhigay cadowga gobollada bariga iyo galbeedka inay yihiin, iyaguna waa inay dib maskaxdooda dib u curin ama dib u hagaajin ay ku sameeyaan. Qodobkii ugu dambeeya waxa uu yahay bulshada reer Khaatumo oo runtii maanta gartay 30 sano kadib dibindaabyada iyo tacadiga iyo dilalka qorshaysan, maanta iska gartay weliba haweenka iyo dhalinyarada iyo caruurta gartay inay iska saaraan dhibaatadani, ayaan iyadana mid leeyahay. Bulshadu waa la qaldi karaa maalin iyo labo, laakiin waqti dheer kadib waa inuu maskaxda iyo caqligu shaqeeyo. Bulshada waxaan leeyahay isku duubni la yimaada. Taariikhda waxay xustaa isku duubnidu ama midnimadu inay tahay awood aan la loodi karin, laakiin tafaraaruqu uu yahay halka qof walba bannaanka ama yeyda uu ku cunto ama dugaagu uu ku cuno. Awooddiina isu geeya waddankan idinkaas kale, gobolladan idinkaas kale, talada idinka aad soo goysaan ayuunbe gobollada waqooyina idinla qaadanaysaa. Inta ayaan barnaamijkayga kusoo afmeeri doonaa isbedelada ka curtay gobollada waqooyi. Martina uu noogu ahaa qaybtii hore Suldaan Guuleed Qarbote, waa aniga Suxufa Brown oo idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.